waa shirkadii hadda korshe qumul weydiiyoonay ku soo tago dhaashay qumulo een inna salaatu tanha al fahsha wal munkara wa maalin wal bana wa tukada wa wax wal bana wa qasta hayse wuxu jiraan sheekh qumul wuxuu ku dhaahay salaatada wax ka khalday salaatu tanha al fahsha wal munkara halkii marka xaq u socda fahamka dawladnimada aan ka qabno iyo anagu een maxaa la dhaha danta aan kaleenahay ogyaalaha aan wadano a problem ka taagan problem ku dawladnimada ma whether you go presidential haddii aad do maxaa la dhaha federalism waxyaabahaas lagu sheega oo dhan waa structures jira oo caalamka ka jira oo shaqeeya oo practical structures kan wuxuu u baahan yahay society-gi isticmaal lahayd kuna dhaqmi lahayd waxaana implement garay lahayd u baahan tahay so western inta soo wadna xamar ma keenayno ayaga ma implement garaynayaan waxaanu ma wadaan anagii la joogno wiilasheenii isbabadalooyo mid walba project iyo wataa project-ga oo watana wuxuu u baahan yahay inuu ka shaqeeyo marka aniga waxaan rabaa inaan dhowr shay idiin sheego horta caawa waxaa la sumbula in la isweydiiyo su-aasha ahayd in maanta la sameeyey in beri la sameeyey in laba beri kadib la sameeyey in saddex beri kadib la sameeyey iyo what is the importance basically you cannot drive a car with no engine my friend haddii la dhaho anarchic systemka hadda aan ku nool aan ku noolaanayna aanaan qeexin what is the power of the prime minister what is the power of the president what kind of federal do we want and maamul goboleedku muxuu xaq u leeyahay dhaqaale intee la egoo maamul goboleedku xaq u leeyahay percentage nooca intee la egay dowladdu xaq u leedahay wasaaradda gaashaandhiga in la dhammaystiro waxaa loo baahan yahay ciidamadeenni ciidamadani yaa amraaya ma waxaa lagu amraa maxaa la dhahaa inay waddanka difaacaan ma waxaa madaxweynuhu wuxuu xaq u leeyahay inuu domestic amarka qaato imise codo u baahan yahay madaxweynuhu ciidanka inuu dagaal geliyo offshoreskan dadkan aan ku leeyashiinowna ceelashan shidaalka waddankeenu dhaqaale u baahan yahay markuu soo baxo maxaa maamul goboleed xaq u leeyahay maxaa federaal xaq u leeyahay maxaa taxation maamul goboleedkee midka kale ka dad badan ma waxaan raacaynaa percentageka dadka ku nool mise waxaan raacaynaa geographical spaceka oo dhulka ku yaalaan raacaynaa all of those questions need to be answered lidalika constitutionku fundamental principlesku wuxuu ka shaqeeyaa which the state is governed wa inaan fahno hadda baabuur dibilaa oo tayarna ka baqsan yahay fuustana ka dhacsan tahay MOT-na aan soo marin insurancena aan soo marin aan waddo la saarana hadda maalin dhowato markii ethiopianku ay dhaheen sayl aan qaadanayna annaga dhan waa wada qaylin ciidan aan u baahannahay inaan marora dhisanay ahayd inaan dagaalanay ahayd inaan meesha ka kacnay annagoo dhan wada muwaadiniin aan noqono citizen waxaan noqono patriots kulligeen alaabtii markii hoos u yara degta qabiil ay gaarta marka xoogaa kuleelkii laga dagoo turkiya aan aragno lasoo aan soo galnay heshiiskii oo ethiopiankuna day backed off waxaan bilownay inaan dhahno nono waxaan lama dhammaystiray waxaan lama wada waxaan xagga looma wada waxaan xagga lagama dhacay because problemkan haystaa wuxuu yahay we don't understand the value of Villa Somalia we only understand the value of Farmaajo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Dani iyo Daarood iyo Hawi iyo Majarteen iyo Isaaq iyo dadka nonsense-ka madaxeena ka buuxa qabiila qabiil dulmina qabiila qabiil ka kordhaca no we need inaan ta meel fariisano processku uu socdo pressureku uu socdo la wada hadlo firi two things in politics are very important co power dynamic ay keento pressureku waxaa ka mid a dadka qaar inay negotiation ka ogolaadaan waxna ay miiska la soo fariistaan tan labaad dagaalka dadaa waxay aaminsan yihiin woorka waxa loo galo inayba khalad tahaba dadka qaar maba fahamsanaba war creates opportunities it solves a lot of problems wixii markii polis marka negotiationku ama markino diplomatic roleku markuu collapse garoobo dagaalku wuxuu keenaa in uu furo new diplomatic environment in la wada hadlo laakiin isagu faa'iido gooniyo uu leeyahay ma jiro it only initiates to do that marka aniga waxaan qabaa we need inaan protection of rights and markino creation of opportunities influencing the simplest thing of constitution ku oo keeno waxa waaye the power between markino wuxuu sameeyaa an influence-iga oo dadka muwaadiniinta ah ay ku yeelanayaan systemka jira ee dawladnimo because hadda systemka jira ee dawladnimo annagu influence kuma lihi laakiin constitution-ku wuxuu qeexi lahaa influence-iga annagu shacab haddaan nahay ama dadkeena muwaadiniinta aynu nahay
influence aan dowladdu ku yeelan xaqiiqna waa maxay fiiri maanta aniga maxamed muqtaar baan idin sheegay hadda qornina isoo wacay xilligi farmaajo uu joogay ahay nina aniga isku reernahay oo aqaano oo adinkoo dhan aad wada taqaaniin aanti isoo wacu wuxuu dhaa wallahi hadda magaalada muqdisho ka degta xabsi aan ku dhigaa hadda ka soo degta imagine haddan magaalada muqdisho ka degi lahaa maalinta ninkaas hadda ability inuu xabsi idigo the question is where would I go where is my individual rights as a citizen hageed aad ila maxkamadda inta u tago aan dhihi lahay lawyer inta la ii qabto war ninkan halayga fujiyo ninkan qalad uu igu dhigay power abuse uu dalka ku wadaa asagoo warqad maxkamad ka soo qaadan cadeynna oo gurigeega ciidamo la soo galo igala soo baxo meel guurto wayna dhacdo dad badan hadda aan loo xiran jiro una xiran wax xuquuq oo ay leeyihiin inaysan jirin innaga marka warkayga waxaan ku soo gabangabeynaa walaalayaalow we need to grow out of this nonsense dad badan oo aniga aan aqaano oo u saacbinayay markuu saciid cabdullaahi dani uu furayay constitutionka acaa waxay ku leeyihin xasan sheekh maxamed constitution ma furi karo war what the hell is wrong with you when are you nuts mashalaa waaleed mise maanta waalanta what's good for the goose must be good for the gander waa inaynu fahanno dalkaanu politicsku historic ma aha meel intay taagan tahay loogu imaanayo ma jiro laakiin inagu maadaama aynu nahay dimuqraadiyad curduna waxaynu u baahannahay inaan power dynamic-ga iyo proceska democracy-ga iyo qaabka baarlamaanka la iskugu dhexaysto iyo inaan wax isku diidno iyo inaan wax isku yeelno iyo inaan hore u socono at least one inch hataa haddaan hore u socono is a progress laakiin every four years madaxweyne cusubaa noo imaanaa jeebabkuu naga buuxsanaa lacagtiisoo qaadanaa ma jirto xuquuq maamul goboleedku ma khayli karo ma dhihi karo war xaqiigii isii xaqiigii waa kana waa qoran yahay haddaa ii diido waxaan wax isdhahaya meeshaan ma jiraan at least xasan sheekh maxamuud iyo farmaajo iyo madaxweyneyaasha dalkan koraya iyo aniga haddaan koro iyo cabdirasaaq hadduu koro waxaynu u baahannaa maxkamad inta tagno aynu dhihi karno warheede madaxweynuhu waa qaldan yahay haddama waxay kula tahay in ak 47 laysu qaadanaya haddii aynu leenahay constitutional court iyo supreme court dalkeenu uu leeyahay do you really think maala dhowata markii xamar hubka laysu qaatay in hub laysu qaadan lahaa ma laysu qaateen marka anigu waxaan qabaa progress is important even xataa hadday hal inch two inch ay tahay waa very important teeda kale hadalkan soo socdana waa hadal aad ku duri doono si fican idigeysa faalina ka noqdo dee asxaab baan nahay marmarka qaar in runta indhaha layska geliyo way fiican tahay waxaa oo dhan waxaa lahayd dowladdu waxma qaban dowladdu waxma qabato dowladdu indhaha iska qabane boore isku qarine waxaa idiin sheegaa dhegeysta who the hell al-shabaab ka kiciya dhulkan laga kiciyay yaa kasoo shaqeeyey farmaajo iyo xasan sheekhi ahaa raggii kasoo shaqeeyey baddeenna in maxkamadda hee la geeyo inaan annaga iyo ayagu kala baxno in aa cunuqabateyntan hubkan nala ka qaado in lacagtan deyntan nala ka cafiyo laba nin oo aan shaqo isku lahayn oo two different people ah aa kasoo shaqeysa why because of the continuity of the state is very important waa inaad fahamtaan yaa kalifay maantay markii etoobiyaanku ayna dhaheen sayla aan qabsanaynaa inay intay madaxweyneheennu inta baxo iyo madaxdeena prime ministerkeennu inta dhuunto inuu lasoo shiro turkida intuu dadka ugu sheekay holdayan aada haddana wasiir gaashaandhigu uu ka daba tago ee aan lasoo galno maarkino second largest army in nato inaan la galno shuruudda a aragteen yaa soo geli lahaa haddii aysan jirin dowladnimo anugu marka waxaan qabaa let's not look at the individuals who are in villa somalia it does not matter who is in villa somalia tag date lahaa ku xidhan qofka 2026 xasan sheekh maxamuud is gonna go out but presidentiga kale u yimaada because farmaajo markuu xilka ka tagaayay doosheeryo cadcad iyo waxuu wax kasoo shaqeeyey iyo hadduu rababa ha kusoo jajabo oo qaladaad ha galo waxaas waa caadi laakiin wax ishaysta oo shaqeeyey oo meeshii uu xasan shalay ugu wareejiyey inta laga soo qaada meel kale la keenay oo u dhiiba we need xasan sheekh maxamuud to do the same thing to the next president marka anigu waxaan qabaa saaxiibada qaaliyaho waxaad ogtihiin aniga adinka qodobo muhiimaho aan ka midaysannaha jirto waxyaabaha aan ku kala duwannahay is our strength is not our differences intaas fahma kala duwanaashuhu waa strength haddaynu noqon lahayn community ayaga dhan tunnel visioning ku jiro hal waddo ku socdo sida fardihii ingiriiska inta indhaha laga xiro luuq uun ku socdo haddaynu noqon lahayn yacni meel ma anaan gaarnin caalamku waxyaabaha ay nagu tilmaamaan oon ku wanaagsannaha waxay ka mid a
وحيلة ذا الصومالي هو intelligent but very intelligent هي واي لكن problem كيس لو حواء عقل جودا تردي كبتي عقل يا جودا بتردي معرفة هذا بيجرا هي that's a problem because بالو والبدي ده جلافو ليه عقل عقل يا جودا كيو ده واقوم برا هاي هذا عالم هو أنا برتينه عيد أنا كبرجت نرد بالجوجي سمجتي we need to move on عندنا هنا عن قبسنا عرفت إنه تشتغل على ماتي قاشان عيال قاشان ما شفته بيبي هو واحد إذا كعصر لها عنا أي عد كه قاد بوك أوكي هذا في عم تقول وير قاشان ما يروح أمر إني هيرفونك عبد الرساق وبرنامج كان مصي وادي كرون ده كان قاعد توت تاجن تمام كسر قبل قبلنا we cannot go any longer because وهي عندي لهن has been said قاشان سودو عقمة يا أبو هذا وارد وما سنت تانك جرم قاشان ثاني شيء كان دولار محمد هرت ولا ما أن نير ليه من دولته ما يقوانين إن وح أنا كهر لي إني هرت أن حوك سهني واحد لعرين تلا سعانات به واي دولته أت أنا شو عايز أسوي كاني واي دولته أت قويدي مقالات الصوماليات الكوجاري سجال بيوت دي بعثوا ويك سعودي واي دولته الصوماليات يعني كم إذا حين يعني مقالوا إنك أي أول عارتي ومزولة وقت أنت عم بايز ويديني وحناها كومنتي أنصاري هذا الوياسين جري لكن عد هل كان كتير دولد وح مقبل أنا ما حسست والله ما حسست لكن على جهة اللي يحوي الستيشن كان اللي بدله يوح لكن أحكام الدولدين كمان أنا كل أنتي أنجوري ما كان دعوني ويقولي برنامج دي اللي جاهم دي اللي جاهم عشان صدوا وانسك عند شافيري وقت عرنت ياسين أو كده واجي أنا ك I don't comment on it ياسين أدور ميلود وقحر لايوانك I do not comment on it because my political value أنا كوحو ياسين ياسين حق شجعنا يا أنا ك انتهور استعجو مدي كر ياسين أكان عشجعنا سوى بنتا but you need we need to understand why I don't comment أنا ك on the case of SSC because فيري قفكو ولالكا موادين في الصومالية ذا مركو سو استاغو او كله وردولة دي ذا وحان كوه استا حقانا ايقام مقانا حقيقة هلا يسيو that's a very legitimate question so ياسين من اللي بهور استاغي كرو من اللي بوكري تساعد قرين كرو وونو كوسي حانيا هاي وذا حسن شيقو وحيلك كسوا بحاما او سكسوا بحين ياسين has a full right to criticize him on that لكن انا وحان كادلا او كليا وحيابا فدرال كوسابسن I do not comment anigo on an individual states دمت اي كلي ان دولاد فدرال كان بيكوز دي هاف ا فول رايت ان فول ليجيتيميت الا قنعيو اي اني سان قنعين انت با ايغا حقو لو انا ما سنت اوكي ثانك يو افقبي انا هرتي هادلي وربنا انا استعمالي اي وهي الا تاهي كونستيتيوشن كو و ريفيو قاعد كو سؤال كونستيتيوشن ايا و هو يحي وبو dooda ee sida ciwaanka ka muuqatay doodaha dadku ka hadlayaan laakiin aniga hadii goor markaa arinta constitution-ka laga hadlayo waxaan markasta rabax dhigaa political scenario ee rasmiga ah ee dalka not only constitution-ka as individual element of theory dalka constitution-ka u baahdo maxaa keenay why an constitution ugu baahanahay number 1 sidee dariiqooyinkeebu soo maray constitution-kan haysano number 2 in la sadgareeyo oo noocan la doorbido is it yaani meesha ugu dambeysay miya markaas waxa dhalanaysa faham jilicsan oo digestible oo dad badan ay soo fahmi karaan sida hadda wax u socdaan in la charge gareeyo iyo si ka fiican in la fisho sababta darteed baa waxaan u leeyahay waxaan rabaa inaan dadka xasuusiyo factor kasta ha sababo laakiin dalkan powerkiisi dowladnimada intaan isku qoonsanay bay Soomaaliya ku dirirtay inta ugu badan eeda waxa la xijiyaa laba sababood number 1 waa hanaanka centralism ka ay awoodu ay gacan qura ku jirto maybe dadka qaar ka waxay raadeen waqtiga
tiimkii markaa joogay dalka military-ga ahaa ay joogeen. Waxaan aniga aan ka soo qaato inuu yahay resource-ka iyo awoodda oo centralized-ka aan ka soo qaato. Awooddaas waa ku dirirnay. Waxaan ka dhaxlay in hannaankeena dowladnimadu baabo. Nasiib darro iyo nasiib wanaag waxay tahayba waa ku kala adkaan weynay. Waa ku kala maarmi weynay inaan dib isku raadsanno. Hannaankan federalism-ka marka yuusan barnoqonin from driving from grassroots yuusan ahaanine top-down approach buu ahaayo xagga siraan loo ka keenay waxaa loo arkayay politically inuu federalism-ku yahay a medicine for this nation. Danta ugu weynna wuxuu ahaa in lagu soo reconstitute gareeyo dowladnimadii aan baabi'inay. Sidaa darteed ayuu hannaankii carka lagu soo bilaabay TNG u noqday, kii madaxweyne Cabdullaahi Yuusufna TFG u noqday, Cabdul Shariif TFG u dhaxlay, xasan sheekh dareemkiisii hore farmaajo oo ku xigay iyo xasan hadda joogana ay federaal system u dhaxleen. Hannaankaas federalism-ka ah macnaheedu ma aha meesha ugu dambeysay oon dowladnimadeena ku xasili lahayd iyo gadi socodkii dowladnimadiskeena meeshuu ku dhammaanayay kama dhigna. Waxaa suuragal ah mar labaad inuu isbedelo oo aanu confederalism aan qaadano. It's possible again. Marka waxaan rabaa arrinta proceska dastuurka dib u eegistiisa ah dariiqooyinka iyo formulaska la isticmaalay halkeeda ha joogto oo ha laga dooree in cidda maanta joogtaa ay hannaanka review-ga dib u eegista dastuurka ku khaldameen iyo inay wax ka qarimaan macnaheedu kama dhigan ayaa qur-aan oo khaldantay iyaguna waxbay saxi karaan daskana talada waa lala leeyahay waa khasab inaa la saxa. Laakiin in generally federalism-keena bacdama uu nagu cusub yahay structure nagu cusub oo governance structure soomaaliya ay ku cusub tahay lixdan kii sano iyo dowladnimada ahayd burbur iyo burbur la-aanba uu ahaa iyo asaga oo ahaa wax aan dadku ku heshiinin waxaa ku hareereysan caqabado waaweyn. Caqabadaadkaas waxaa ka mid ah sida hannaanka awoodda maaragtay dhaqaalaha loo qaybsanayo iyo resource-ka la haysto waa caqabad. Political climate ka jira oo mistrusting ah oo hadda kii aan sheegay la xiriira ee aamin darada ayn dhex taalana waa caqabad labaad oo hannaankeena dowladnimada la xiriira waaye. Arrinta amnigu iyo external factors-kuna waa caqabada kale. Constitution-ku marka kuma filla inuu xallilo mushkiladaha dowlad la-aanteenni iyo dagaalkeenni iyo aamin baxeenni ka dhashay ma ku filla. Laakiin within that geedi socodkaas dhexdiisa waxaa jira dhowr arrimood oo dastuurku uu ku hareereysan la-aantiina aysan dhaqaaqi karinin oo laga yaabo dadka qaarkii inay dhahaan ukunta iyo degaanka keebaha horreeya. Mathalan, intaaqaarka doodaan dhegeysanaya waxaa ku jiray dastuurkana waay loo dadejinaya inta la iska dhigo maanu horta samayno haddii waxa laysku qabsaday yaa samaynaya maxkamadii dastuuriga la awaday. Maanu hannaan dowlado local ah samaysanno dibna laga xallino. Inkastoo Maxamed Mukhtaar uu in badan waxaan rabay taabtay bal waxaad eegtaan maxkamadda dastuuriga ah oo constitution-ka fasiraysa iyo constitution-ka keeba horeeya actually constitution-ka horeeya it is the constitution waxa form garaynaya formulka iyo moodalka uu yeelanayo hannaanka garsoorka dalku ayay kasoo dhex baxdaa maxkamadda dastuuriga ah. Marka hannaankaas political agreement la-aanti lama samayn karo yaa qeexa marka waxa waa inuu dastuurka lagu qeexa oo political agreement uu jiraa dastuurka functionskiisa lagu qeybinayo. Power sharing-ki baa kamida, resource sharing-ki baa kamida, judiciary model agreement oo political level laga heshiiyana waa kamid. Waxa kaloo kamid waxa la yiraahdo political organizing structure-ski oo ah yacni hannaankii siyaasadeed ee dalka lagu hagi lahaa toban xisbi, shan xisbi, afar xisbi nooc u noqon lahaa oo muujin lahaa xuquuqda muwaadinka iyo awooddiisa.
وضبطاني وحيابخاني وحي كمليهم وحيابخا political agreement إلا جاقار أي necessary تاي ننكو سمعين كارا محكمة دستوريا without review and agreement of the constitutional process مجرو local governance إلا مسكا سمعين إنا on the basis of what محلو بيس كرين إيا مركا أنا وحي إلا تاي وكي dastuurka dalka in la review gareeyo si meeshan hadda aan joognaa looga gudbo waxyaabahan waaweyn oo qadiyadka principleska waaweyn aad adag oo waxa fuul gareynaya ay tahay trustigeeni oo maqan wali waa awood isku aamini laanahay waan garsoorka naga dhisnay oo cadayn oo cadaalad helayn oo resourcekeena aan isku aamini laadahay iyo qiraadkan haysanay oo functionistkii u dhixay power functionistki isteeriyadeena iyo structureskeena dawladeed ee federal level state level iyo local level ba councilistki u dhixay ma haysano waana waxa maqan in waxa la sameeyaa waxay ila tahay waxa asal u ah dastuurka dastuurka marka sidaas oo fog yaa biya ka yani laga ma marmaan laakiin waxa meesha u baahan in la dul istaago waxay tahay wasiilade dariiqe maybe dariiqay istaraatiijiyadaha could be varied dadku waa ku kala duwanaan kara laakiin waxba ka unkan sunna ka bilaaban meeshan warqadda buugaan yar oo yaalla 15 article ama qodob uu ka koobay etokaas u dambeeyay ay 15aad wuxuu sunaynayaa wasiilada dariiqa iyo processes ka aan marayna marka aan dastuurkeena dib u eegayna talada maanta cidda haysaahi dastuurkan dib u eegistiisa in ay dariiqadaas waafajiso on top of idna ay haysato political willing scheme dadka soomaaliyeed ee hadda siduu u kala qoqobanyo structureka dowladnimada maanta loo shaqeeyo oo dowlad dhiska lagu raadinayo habuu u shape gareysan yahay that billaris ayada oo political willing koodi la haysto wada sunnadan hadda bilaaban oo artikalkaas uu muujinayo ee chapterkaas uu noo sunaynayo hadii laga maarmi waayo in uu ku filan waayo intaas in ka badan spacekeeda iyo scope-ka ayay elementiga wax lagu fiirinaya la kororsadana political agreement based on noqdo consensus based on noqdo waxa lagu dhiso laga maarmaan waayo waxa aan uga soo baxay waxa ku baxay oga baxay waxa weeye tiyo inda maanta haysa ay jeedalka ula dhacayso in meeshan meel ka sarreysa aanu degno inay soo nooga darin waaysan meeshaanu ka nimid iyo 20 sano waxaan dib u soo yeelaynaynay ama meel ka foolxunaysa naga teginin waa maangal in la dardaarmo mudan in la saxsuusiyana mudan ayaga oo dariiqada ay wadaani ay dariiqo dadka iyo deegaanka iyo dawladnimada anfici karta ay tahayna shakhsiyaad iyo koox iyo deegaan gaar ah doonistood inay dalfisana oo ayaan dareen nasiib xumo marka aan reconcile garayno aqliga iyo aqoonta iyo khibrada meesha laga la fadhiyo oo naga buuxda ha loo adeejiyo aan ugu adimayno in la reconcile gareeyo labadaas degjar oo hadda aan tilmaamayo waynaan wax naga khasaarin iyo wax noo hagaagilaa inaysan cunfi cid kale wax kale ugu jiraan iyo koox kaleeto midna iyadoo loo adeegaya aysan naga fulagaroobin anu intaasaan kusoo gabagabaynaya aad ba u mahadsantihiin cunaya oo arkaya inaad wakti aad ku daashay ood rabta inaad intaa ka badan sii socon marka waa mahadsantihiin waxaan u malaynaya cabdirasaaq ma joogo cabdirasaaq ma maqashaa oka cabdirasaaq ma joogo I'm gonna conclude this barnaamij in 3 minutes. Wax ka badanna ma sii wadi karo runtii xilli dambe ay tahay. Marka adigu Cabdirasaaq Xasan waxaan ku siinayaa the last 1 minute. Marka 2 minute ba halkan waxaan siinayaa Somali activist iyo Yasin. Marka Somali activist soo dhow. Waraam message salaam yahay walimaalo jumaa
ملاي مغلاه نيو ان وحاربي هرتا دودن مانتنا دود بانك كابني مركا عيال الجوهر المغلي مركا اوني بتاتن بدي هرتا وحان سنتر ليفل دار ما امسني حان امسني اني قيف كمت هي وي ودنك بربري واي ودنك انت زبنيت بالا بيعي مركا ان ان ودن دني امدن هل ما نسكو كانوا ودنك انت كان لا بنانتا ما بدي hormarkii iyo hadaaradii iyo waxbarashada ee sigaarin waa ma fiicna marka fadir lazimka in laga shaqeeyo way laga shaqeeyay way dad markii maanta suurka in gaar leen way soo koobay maadaama oo unaa lagu daa laakiin xaaray wadid Soomaaliya inuu xasuusiyo dawena Soomaaliya ee dastuurka inuu gacmaha la galo oo walaaqo dastuurkan uu ogol yahay maadaama asoo wada ku madaxu yahay ee fikir siyaasadeed uu leeyahay lama ogol yahay markoo asoo wadanka madax ka yahay waa head of state oo deechada wadanka marka uu wadaayo maadaama wadanka asoo marka uu madax ka yahay taaba uu ogolaanay marada waa shakhsi wadani oo Soomaaliyeed weeyo wadanka in uu jihada loo kaxeynayo in fikir kul haado way u banaan tahay deechada in la stream madaxweyna shiro hadda adduunkan ka jira annagu waxa taa dawladaha federaaliga ah fiirin sida Mareykanka oo dawladda iyo maamulka meesha jiraan gacanta ku walaaqayn ma jiro marka taa horta waa dood qiyaali ah weeye marka arman hadda baarlamaanka ee boqolka ah ay wadaan way ku doodayaan ee madaxweynaha waxa uu gacanta ku walaaqayaa ee waa arrin markan oo iska noocaas ah waxaan ku soo koobayaa oo ayadana meesha muhiim ah in aan dadka Soomaalida ay fahmaan dastuurka hadda sidii Yuusuf Axmed uu sheegay maanta 4 Octoobar hadda la bedelay wax badan baa laga bedelay runtii marka asagu wuxuu ka dhawaajiyay waxa uu kaadaa wuxuu ka dhawaajiyay ay marka wuxuu ka dhawaajiyay asaga maanta markii aan dood meesho imaanay tusaale 4 Octoobar hadda la bedelay marka 99 baragraf baa la bedelay waxa kale oo la bedelay 45 qodob baa laga bedelay waxa kale oo cusub lagu soo daray 94 baragraf cusub baa lagu soo daray iyo 19 qodob oo cusub baa lagu soo daray wuxuu kale oo sheegay 26 baragraf in laga tirtiray 3 qodob in laga tirtiray marka de waa 4 Octoobar aanu ka hadlaynaa oo de after chapter baanu ka hadlaynaa marka de hadii saal loo beddelo wixii xun qoonaya wax cusub Soomaaliduna waxa loo baahan yahay inaan mucaaradkan xaqooda siino dawladdan xaqooda aan siino dadkuna is fahmaan oo isla shaqeystaan sorry baba marka maadaama uu basal nabe maadaama waxa uu yiri ermaan hayo waxaan ku soo koobayaa ayadana waxa meesha ka maqan hadda Cabdirsaaq wuxuu ku sheekeynayaa ahay maamuladii iyo gabarinkii dawladda ka carreys ayaad moodaa waayo hadda SSC qaatumo kale sidii Yasiin u sheegay waa gobol diyaar ah dawlad diyaar ah marka ra'iisul wasaarihii ma tagin madaxweynihii ma tagin wasiirka arrimaha gudaha ma tagin hadda uma jeedna wax ma arkin oo agenda oo diyaar dawladda oo waa ugu tala galay maamulkaas marka de wixii dhanba isku qasay marka Soomaaliye madaxweynaha xaqiisa aan siino mucaaradkan xaqooda aan siino Soomaalida kan xaqooda aan intaas aan dhila waa idin ku su'aalaysanaka Yasiin Sodo aad baan maasanta Soomaali activist alright aad baan maasanta waa waa aadno waan soo koobay runtii aniga muhiimadda uu runtii uu arinkaanu ii leeyahay doodan muhiimadda ii leeyahay doodda Soomaalidu ma dhamaanaysaa laakiin waa midnimada dalka uu baa runtii muhiimadda ugu weyn aan siinayaa anigu iyo inay madaxda qaranku midnimada ilaaliyaan for the record walaalkay oo knowledge in runtii aad iyo aad u qiimo badana oo aan ixtiraamo madaxweynaha
qaranku mudane xasan sheekh maxamuud ee mabdi isa saxbay iska bedelin isaga shakhsi ahaan aan yes aan mudane fiqi and absolutely isagu aan arinka amniga qaranka meel adag buka taagan yahay hadii loo ogolaan lahaana oo xataa loo madax banayn lahaa mandate ku inta uu siinayo waxaad u fara badan buu runtii qaban lahaa anagu waxaanu ka hadlayna waa wax ma aha mala awaal ma aha wax runtii mucaaradad ku dhisan ma aha waa habdhaqanka madaxweynahan ka hadlaynaa yani xataa waxaa jirtay warqad aanu daba soconay muddo hadda saddex bilood baanu daba soconay waan xusuustaa warqadaas waxay ahayd in international community-ga ay dowladdu ku amarto inay gobolladaas maamulkaas laga sameeyey si toosa ay wala shaqeeyaan warqadaas saddex bilood ayaanu daba soconno intaa madaxweynaha xafiiskiisa laga hortaagnaa ugu dambayntii ra-iisul wasaaraha warqadii qoray waad aragteen baan u malaynayaa waa lala wadaagay hay-adihii caalamka implementationkeedii waxay suurtaagay madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo dabcan kaashanaya unfortunately probably I have to say cadaadisku mar walba wuxuuba kaga imanayay waanu ogeyn xafiiska naagta UN-ta u qaabilsanay Catherine Lang la yidhaahdo oo dabcan interestka UK ilaalinaysay marka madaxweynuhuna taasu dhaqangeliyey iminka waxyaalahan ay wax u socon la'ay yihiinna meesha ay mar walba u noqonayaan waa halka waxaanu anagu ku haysano madaxweynaha waa arrinkaas qarannimada taabanaya arrin siyaasadaysan ma aha anigu haddii ummadda reer SSC-na kama aamusi karaan runtii waxay arkayaan oo hadda wuxuu igaga duwan yahay muuse biixi ma garan karay infact wuu igaga suxun yahay baan odhan karayaa marka habdhaqanka noocaasa aanu kala kulmayno waxa noocaasoo kale ahna lagama aamusnaado for a long time baan runtii laga aamusnaa waad arkayseen firdhiye markii ugu dambeysay oo hadda soo bixi magaalada raascanood ugu qabtay uu lahaa dowladda federaalku mowqifkeeda caddayso marka enough is enough waxa weye waqtigan hadda la joogo soomaalidu ma taqaano ixtiraam iyo dowladnimo iyo wadaniyad iyo ma jirto waa just waxa weye waa in nimaan hadloon dee hooyadiisba waxma siisaa la yiri marka dadkan runtii xinjirta dhulkoodii kaga saaray cadowgaa gooni goosadka ah xuquuqdooda laguma ciyaari karo ayagana waxaan kula talinayaa xildhibaanada ka jooga dowladda federaalka ee soomaaliya xamar number one waa inay la xisaabtamaan maamulkoodana ay kula xisaabtamaan wax la xeeriyo meeshan hadda ma yaalaan waa ra'yigayga aan yaasiin ahaan qabo waana ra'yiga aan cid walba aan u sheego run ahaantii waayo qofku markuu xogogaal yahay waxyaalaha qaarkoodna runtii aad og tahay yani sida ay kuu taabanayaan xanuun gooniya kugu haysaa marka aad baad u mahadsantihiin cunaya aad baad u mahadsantahay kugu soo celiyey aad baad u mahadsantahay cabdirasaaq xaashi adigu ma waxma ku darsan lahayd intaanan soo xidhin cabdirasaaq xasan baan siin lahay hal daqiiqan ku darsanayaa horta halkan waxaa ku jira dad badan oo odayaal ah khiyaar ah gabdho fiican oo sharaf leh dalkan iskama yaalla meeshuu yaal dalkan tusaale yar baan idin siinayaa hala ahaada gaashaan wuu garanayaa baan u malaynayaa uu ka dhacay buug baan haya labada buug oo ugu muhiimsan oo dal lagu wado waa constitutionka sharciga iyo manaahijta waxbarashada loo deji labada buug baa ugu muhiim inta aanu kolley garanayo absaaq deesaa dowlad kasoo shaqeeyo
مجيقان لك أنا كل سال قياسي دعيته والله وضع بوقوي ومناهج توح برشلة إيو كونستيوشن كشرعية ذلك الرقم معمولي وحان هي منهج كوح برشلة الصومالية دب قل قلي إسك قل خري بين كمشي حتى وان رادي والدب قلي وان رادي والدب قلي حل ريفرنسي مالي ريسيرش لغو ما قرين لغو ما سمين سببت أنو أنو اللي هي والكونستيوشن كإلادو ما أساقي كجرتا مس السياسي كان بو قاسان هيا واللو ذاقي قف كستا وصومالي ويديستا إيميل كاقي صادر حل ريفرنسي مالي مركان رادي وحان أقاذي تد أضيال إنا انتقل القول اسكسو حيران أي قعانتو دكو قرين بس كان عوضو بحكو جرين قرتين إنا قرين دل كان دين ربو جيل لبعض وكونستيوشن كا دد انت يقول اسكو سوحران ان اسكو قر قرطان it's not gonna work amendment ايو حكا بدل لما ديدنا لكن وانو باهيدي دل دد كا وحاس لبدل يا ويني كوچانكو انت باهيدي دل كا وانات سوحش باهيدي باهيدي انات اوغاتو وحان اتبدل باراقراف كانت بدل ليسو هذا الصومالي اكتبسو حولي اي ساقاشن اي ساقال مركز كمان انجرينين I think أنا كنت جلالة ملايينية لكن وان موان مشغولي سياشن يطور بان لبدل أفر شابتر أفر شابتر بس سياشن يطور لبدل محاد كنت بدا شيء انتاد بارتان سميسي باهيدي الشعب داد دلك يداد كان صوماليا انتاد داد خبراء أساته سوء أغاتي من كنت بدا شيء لكن هذا انتقل اسكنك شيء سيداس بوغا سيدا منهجكو أنا يعطان هايو وانك شيء كاين ايو هاد سكن قرطون حال ريفرنسي لعين or hal research lagu sameeyay hal research lagu sameeyay saaxadad ku qoreyso oo inta shan nin u yartay artiri in ila bedela waxaan rabo dastuurka hal hal sanad ku qoray di isnad kana war tan macnaheedu ma in dawladda mucaarad lagu yahay ma dawlad mucaarad lagu ma aha laakiin buugan la qorayo waa in uu ku base garaa in kaysar base garaa sanada baahidi dadka laakiin baahida qofka hadu سلكي سويا أو قف بعيدي سو وكقر أما كان بنت لنا هذا أما كان جبل لنا هذا أما كان فدر الكاظ أما كان صاد ويساد كودون هذا هذي بعيدة قف كمركز جوجا ووش مسك عايز كسب عقوق قرني تفضل صار لكم مجلس أنا مركب حقيقي موقتها سؤالها سكجوابا ملحوينها الدولة وروحا أنت علم بارس الوسمي مل أجاذي خلط كأنه كجرو سيستم كان أتكجوري سانو برلمانتري جاء هدي أتصوح الشين نلو ذاك نلو ذاك أنا أخرين له دق صومالي ذا أخرين لكن هدي تحي أنا جا نقصو على عضو أنا جا كجوري إنه وحن جوري إنه النظام مدحويني تبوكاس منهجك وحبرشة أو هدال أركتان كنتم بيج ويسو قريه والله بالله يطلعه واتكن حيسه أنا جا وشقة ذي ذوي ما هو حسكش شجرة يا ما شقدي ذوي مركب أخرسه والله واتكن حيسه وريتن كروكم بقى الله يعني كمان الله بوقت ترى ليه وحن أوفيشال كروكم كل ليلة اللقرة إما بديد الغشقة يدلك اللقها جيوي دب إسكافري سيقول مسكها على ذاك قري هذا بسيط أني problem كاسة أني وحن سؤالها أوكي يا محام مختاره ونين أقويانا we will hold another space curriculum ما تريد كجوريس هردا كم وقت عراي فارس خلط كونو يهاي هردا كم وقت هذا كان يدي مسي داني عبد الرساخ حسن هو كان واسوع السنية سواء من دكان ما يا وحربة one minute إن هذا وكوسو قبل قبيه لكن ما أنت عنكو key takeaway from this space أن كاير قصلي عبد الساح حسنة لا بق قطب يعني أن كقعت سبيس كنا عاوة قطب وها سيرنجيتي ناشيونال بارك أما قصلا ما قصل ما كنتريك أما قصلا ما قصل ما كور سيرنجيتي ناشيونال بارك أما كاهيا هي قطب ككلام ريفلكشن وركاني وقصوا هل من النصو كونكلود كره لابد القطب أنت وا key takeaway from this space أنا أقول لابد القطب أنك لسه بحماس عاوة كسر عدد ساحة صنع صدوق
Somalia sida ay hadda tahay waa si ka fiican 1991 waa si ka fiican 1994 waa si ka fiican 2000 waa si ka fiican 2010 and so on and so forth. You must be grateful of that. You must be grateful of that. Iyadoo aan hal qof gooni u sameyn arinta ee ay tahay continuum. Laakin haddaynu boqol u soconay labaatan ma joogno. Haddaynu boqol u soconay labaatan ma joogno. I would even say 10 ma joogno. Boqolkii toban kama hayno. We as a nation aynu aspire gareynayna. أول حقيقة جوجني وهي مرك. ده أول ماينس 100 بان جوجني. ماينس 100 كي أنا والله صوتي راي. بلاس 100 كي بان نونا تنك جوجنا هذا. أما كيا. You see what I mean? It's just my estimation. معنى متافور بانو استعمال يا أهان. ما هن. Political calc. أما mathematical calculus ما هو حنو صعده. Just for illustrative purposes. مال آد وغوان عكسن ماشان كان نميت ويه انكستو وح آد اتراب بضارو اي نوها سيهين بولوتيكس كان مركا مومنتري ايبالويشن كاه و اه مشكلات عاوة تاغني اني آد انتربكو ويالاتو آد دل قرن بسميستي كان نغوتي و افورت كانت كان بسميستي كان نغوتي و نيجاتيف كان نغوتي و وأيده وده فرماج اللي يسحستي ده بقى هو قبل كونه بعيه هو جي وتنوع عيته ده إنه بيت هذا سيناريو تي أو كلام بده أما أدو بعدد كقاركي دريمي يعني إنك سو واجي فرماجنا بعدد كقاركي على هاين what the best thing that could happen for the country هذا أنا ده إليهين it's the best thing that could happen for the country هذا إليهين مركا بلكو inu teetarin ku socdo hadba oo la yiraahdo kuftay jabtay duntay qabta celiya waa la yiraahdaa waa iska okay laakin hadaad background ina u yeeshdo arabtid waa wax ka fiican 1991 waa wax ka fiican 2000 waa ka fiican 2010 waa ka fiican 2015 and so on and so forth waxaan qabaa negative rating ki waa ka soo baxnay positive rating kiina aqtaan saarna laakin ma dhawaa baaya ka dhiman without positive note waxaan ku leeyahay waxaan qaba tanna waa laga baxaya waa arin dhamaan doonta iyadoo dastuur sidaan dawladdu u propose gareeyso ah la sameeyayna haday soo baxdo it's not the end of the world wax laga qaban karo iyadoo dastuurka efforts kiisan oo dhan la wado uu fashilmo haday soo baxdana waa wax laga dabaqi karo wax laga qaban karo midkoodna ma aha balaweyn oo taalo koo soo dhacda midkoodna ma aha wax ugu badan waxa weeye an exercise in futility in I know effort badan oo sanada ay gelinay waxa dhaw haday guuleystaan aan wax badan laga macaashayn hadii lagu guul dareystaan aan wax badan laga macaashayn taas weey mushkiladu laakin koorka dawladnimadeena wax gali doona oo na fashilin doona oo lagu bay doono oo lagu kala tagi doono ma aha arintan risk framing bay markay idin kaga baahanta riskigeeda in la frame gareeyo riski gaadana waxaan ku frame gareynaa hadaayna dad nin la yiraahdo haduu weli nala joogo baa yiri hadii xataa la baas gareeyo xaafada Muqdisho ma gaari doonto hadaan la baas gareeyna de lamaba baas gareeyin mana muuqato wax in la baas gareeyo loogu talagalay inay tahay siyaalaha loo handle gareynayo waxa is leedahay motivia kala ba laga leeyahay baa is leedahay ما متفق أنا هين تن لا ديكلير غيري كو أنا هين بالغير ليه لكن تهلكة الكي كسو كورا داي ماها this exercise مركي اوي راتو و exercise اينو lessons كبرانينو how much با وحمد حوينة
دلكنا معمولا كويت شعبكنا أي لو الأركين إلى هيركبا مدحوينه بوشجرين كرا وأحمد حوين دلكنا معمولا كويت شعبكنا أي الأركين إلى هيركبا فورسفولي باور جرين دونا أو إنه قارنا إكسسات كان بنا أو جسينية مركب سيارة نيجاتيف كو أقول فكرة أنا كده أنسك داية هذه كلجين دنيجين أوردر انتهى لابو دستور بيرفكت يا ماشي نوغس وبحنا بحنا إلى هيكوين تصوروا على الرباصوما معنا كسوغات مدحوينها يجروب كيسو جينيس إنا يهين أو موتيف كودي أو ويس كود إنان هاد فهمي كرين أو دل نغوه ري يهين أو ريالي بروسس كان يسوجي ديين بروسس دستور لغوه ليا ويهي تركا مانا خسارة قبنا مركا تلكا با دستور في عنو هلاي وحاكا ورابينا in the event I misguided نغضان هادا misguided نغضان lessons بانكا برانينا wax dawladnimadeenu exercise ka socdaa inaan wax ka barano ma ahane ama wax nooga kordhaano dastuur ka hel ma ahane exercise dawladnimadeenu ku jabeysa ma aha that's my risk framing exercise arintan assessment ka ka sameeyo waa sidaas in itself ana saxsan idin mali waa sida ay la tahay حالا نرجع نقوله، فشو قناعته؟ هذا برضو ما فهمته، أنا سؤال خلايا، هدي أغلب المغلين إيش هيك؟ ما حركشنا المغشين، كل بستيد بيلدين كنا كучرنا، ثمان برسنا لقناه قارين، ماشي كده برسنا إن شاء الله وارك دونا، and we have a long way to go، لكن أفريقيا سيدا أموقتها. أفريقيا وكعرريان وحلو يقانا governance good governance وكعرريان حتى قول هذه governance بي قول كما قودن بي good بي أنا قدر قول كعرري أفريقيا much of them governance كوي كعرران كونو شيئ ميان anxiety بي كغبان governance absolutely يعني unrealistic وليبا واحد انت بضن سمستان unrealistic targets يعني هيكسي ان لغا صبحي كان ان لغا بدا ما انكرين هدان دالك حيسة دي كتاقبين محا دالك لما عمولو لا ده هيبا لو يديني يا قفك هدان دالك حيسة دي كتاقبين international community او يديني so why are you running the country so ادو مدحو نمدا سو مدونا سو مدحو ديهن وحبان قبان ايا سو مدحو شباب هلا ايقا قبطو سو لغا ما قبان somebody in daro dhalay qabto soo lama soo dilin ama hawiye what have you ha wuxuu kugu ma taagnaayo dhan soo lama dhameyn ha then hati burharik dalki rangare ninkaas maalinta la leeyahay hati burharik buu ka cararaya marka waa inuu dib u laabto dabadiisa eriyado ali ba geel la yiraahdo isku sabaag ra keeno islaamaha beena ka sheego and so on and so forth governance all comes down to governance waa host ma da waxaan dhan maamul wax maamul ma maamuli kartaa afriko dhan weeyaan soomaaliya kaliya kuma fiiqayna farta marka roomada ay leedahay maama dadka faanka badan roomadu maama bay u leedahay waxay tiraahdaa qofku haduu farda ful baan ahaayo waxaan baxayaayo baa yiraahdo waxay yiraahdaan faras waa kan dooxana waatan فرسوكن دو عروته مثلا انا بغاص فرسوكن دو حنواكن والله يروح صدي ان بوق اوسو ديرو اوسو ديري مركا الى صدق خوف اي قد صدي وا اوسو ديري مركا انت ان بربين هي كل ودا ما انا مركا وا وا سو غب غبي حبدا ددكو دن هيسا اد با انا نفسي ارور با غينيا كبرين با غينيا اسكول مركا ويدنكاس بلد ما تجده وحوين معها وحال اسكوهيستو مركا هوريرننا اما يا ادوين ادوين وروانو مال في عمبو ديغو هنا يا مبتي مال في عمبو ديغو ما يبو ودتشي اسلانكو ودتشي وانو مركا ان شاء الله بدو ما سنتي محام مختروا ما سنتا اخد بدق روح بدو ما كتشي رسال كان بلا ما تجدتنا وحا قصو حد عبد الساق حسن هاو كاسان هوري وصي سعونينا وانا راكدونا ان شاء الله in faces uu gari doono markaa in xarbaan in rajay abdullah saaxashaad badmaasanta
إن برنامج كنال داديسيد أهدال ناسمتا Good night everyone. هبي وناكسن صباح وناكسن هل لقى إذن تايبه.